kulanti waxaano wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada wararka duhornimo ee janeralka dooya dheer meidia waa maalinimo ah xada taarikhdu waa labiyo tobanka bisha toddobaad labada kun iyo labaatanka qodobadaad wararkeenna duhornimo ku maqli doontaann waxaa kamid a ciidamo dheeraado oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada dhuusamareeb iyo sababta soo korodhaya wasiirka cadaalada dowladda federaalk soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya dil u geystay askari kamida ilaaladiisa maamul goboleedyada ka jira dalka oo shir uga socda magaalada dhusanma reeb oo xalayto shir gaar waa ku yeeshay isla magaaladaasi iyo waxay sida gaarka uga wada hadleen faraton wasiirka arrimaha dibadda somalilan oo hadlay oo sheegay inay yihiin dal xor ah oo cidna aan danihiisa iyo afaarihiisa lugaha la soo geli karin madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo war ka soo saaray geerida naxdintale ee ku timid madaxweynihii hore ee maamul goboleedka puntland qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa wararka doornime ee jannalka dooya dheer midiya ee daawasho wanaagsan isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aada naqasheen iyo kuwo kale oo faahfaasan aan ku bilownay ciidamo dheeraada ayaa waxaa lagu soo daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada dhusamareb waxaa xalay ilaa iyo maanta ciidamo dheeriya lagu soo daabulayaa wadooyinka magaalada dhusa mareb ee caasimada galmudug xilli uu ka socdo shirka madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka sida ay wararkan nagu soo gaadayaan ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa booliska soomaaliya ayaa qayb ka noqonaya ciidamadii hore u sugeyayma magaalada dhusamareeb maalmihii u dambeeyey maadaama oo magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka ciidamadaasi ayaa waxay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada oo uu weli ka socdo shirka maamul goboleedyada ka jira dalka oo si rasmi a u furmay maalintii shalay ahayd isla haddana halkaasi ka socdaa sidoo kale waxaa ciidamada booliska ee lagu xoojiyay kowii horey ay magaalada dhexdeeda ka samaysteen barakantarol oo ay ku baarayaan gaadiidka dadka iyo cidkas o halkaasi maraysa magaalada dhuusa mareeb ee caasimada maamul goboleedka galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey la circiraysay ciidamo tiro badan oo ay badankooda ku daabuleen madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka qayb galay shirka maamulada ee uu martigeliyey madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaariye qorqor waxaa kale oo magaaladaasi kusugan wafoudi ugu badnayd oo ay horkacayaan madaxda maamul goboleedyada kuwaasi oo isugu jira wasiiro siyaasiyiin iyo xubno hore luga soo qabtay dowlada dhexe ذكر وزير العدل للدولة فدرال كوسومالي يا فافا إنك بحية دل أوجستيا أسكريك من إلى سا وزير كوزارة العدل حكومة فدرال كوسومالي أبوك تحسن حسين حجة يا فافا يا دل أموال النماذج شلي تقل كذا بأسكريك ترسن إلى الذي سك جست مجال العاصمة الدلك مفضشة وزير كيوح شيج إنحلجا أونعية فلكسي دلك أوصلا سعوني جارية كاسيولوجي مرح abdulqaadir cilmi oo ahaa agaasimihii madaxtooyada i t t da ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka sidoo kale waxa uu taasi tiiraanyala u diray ehelada marxuumka waxa uuna carabka ku dhuftay in askariga dilka geystay uu haatani ku xiran yahay laanta dambi baadhista ee c i d da dalka askariga waa lasoo qabtay waxa uuna ku jiraa gacanta dowladda haddana waxaa lagu wadaa baaritanna waxaana lao horgeyn doonaa cadaalada ayuu sheegay wasiirka cadaalada ee dalka xasan xuseen xaaji oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in uu ka xun yahay dhacdadaasi waxa uuna shaaciyay inuu cadaalada mari doono askarigaasi ka tirsan ilaaladiisa ee dilka geystay wasiirka cadaalada oo talafishinka qaranka ka hadlay ayaa ciidamada dowladda uga digay in ay hubka ay wataan ay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta soomaaliyeed hubkana wuxuu sheegay in loogu dhiibay inay cadowa kaga difaacaan dadka iyo dalka soomaaliyeed si kastabaatee ciidamada dowladda gaar ahaana kuwa ilaaliya mas-uuliyiinta ayaa inta badan dilaal ku yimaadaa kala shaki ay ka geysteen gudaha magaalada muqdisho danka kale shirgaara ayay xalaynta isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka kuwaasi oo ku sugan magaalada dhuusamareeb oo shirgaari uga socdo faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya kulan gaara oo xalay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudahaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug kulanka oo ahaa mid xaasaasiya ayaa ahaa kan rasmiga ee dowlad goboleedyada isaga oona ahaa mid albaabada ay u xiran yihiin ila ku dhow shirka ayaa waxay noo sheegeen in diirada lagu saaray xaaladda adag ee dalka gaar ahaana arrimaha doorashooyinka oo ay ka doodeen madaxda ku shirsan magaalada dhuusamarreb ee xarunta maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmudug afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabarani oo xalay sikdhexe la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey kulankaasi waxa uuna ku tilmaamay mid madaxda maamul goboleedyadu ay ka doodeen xaaladda dalka gaar ahaana marxalada kala guurka ee doorashada ee dalku u madaxa la galay shirkani rasmiga ah ayaa ka furmay magaalada dhusama reeb kow iyo tobankii julay madaxdu waxa uu hadal jeedinta iyo soo bandhigista khudbada ah ku saabsan xaalada dalka waxa ayna ka doodi doonaan madaxdu xaalada dalka guud ahaan gaar ahaana doorashooyinka iyo kala guurka ayuu yihi afhayeenka madaxtooyada dowlad Mada goboleedka soomaaliyeed ee puntland jamac dabarani si kastaba haatee madaxweyneyaasha Mada shanda maamul goboleedee dalka oo shalayto jeediyey khudbada xasaasiga ayaawaaa arrimaa doorashooyinkae sanadka labada kun iyo labaatanka ilaa labada kun iyo koow iyo labaatanka

dalal kasta oo ay ka dhex aragto danaheeda islamarkaasina guul uga soo hoyan kara dadaalada ay ku raadinayso aqoonsigeeda xidhiirhka taiwan iyo somaliland ayaa dhaliyay hadalayn badan iyada oo meel adag ay iska taageen shiinaha iyo soomaaliya oo iyagu aaminsan inay yihiin xadgudub labadooduna ay labada waddanka kala tirsan yihiin دقا كلمة دحوين ها صوماليا محمد عبدالله فرماجو ايا وحاو كتعسيا يا جيري ذا كتمي دا مدحويني هوري ما مول قولتك صوماليا دا بتلان صوماليا مدن محمد عبدالله فرماجو ايا كالي جيري ذا نحري دلاي دا كتمي دا الله ونحريسا مدحويني اللبا دا بتلان محمد عبدالله حاليكو جيري وذي ودنك

نحرست مرحوم محمد عبد حاشي وكجريو ذي دلك كي يا مدحويلا أيات المامي إن مرحوم كأوكال مغلا وكسقطة أس أسد الدولة قبلة كبدلنا إيش قال نقضي مدحويني إلا بعد إيا سدوا كلام مدحوينك حجيك وهو رجيه هجاميا الدولة إنا لله وإنا إليه راجعون مرحوم عبد حاشي وحاوها وضاي سوماليا دوائي كوين داي دولة نمضى الدلقة هي دي بسوء لنتا الله وحان ورجين يا إنو هو يساك يالو جنة الفردوسة سامير إما إيمان هين نغسي محمد عبد الله فرما جوا يا سيقار وطاسي يا مدحوين هاد دولة قبلية كسوماليا بطلان سعيد عبد الله دنيا كوحيين كيسا مدنة أحمد علم عزمان كراشة برشدة بطلان قارها نقويسكي يا قرابة دي الله ونحاري مرحوم محمد عبد حاشي يو إهل ذا أو كجيري وذيا وحون إلهي وقبر يينو الجنة ذي فردوس كو مرحوم كجيري وذيا دوسا مخيب عاصمة دمام القبلة كجل مدو كفر ما شركة ما ذا حضم دمام القبلة ذي ذا كجرة ذلك إيشان تا وحنا كسوق <applause> جل أي فريتان كشركة زي ما ذا كلا سعودة إيشان دمام القبلة ذا إيه ولي بحل إبرنا إيه ما ذا حك لا عاد دولة ذي حكنا إيه ذي مجال ذا مقدشة

waxaa goor dhoweed oon sii fogeyn lasoo gebagabeeyey wejiga hore ee shirka dowlad goboleedyada uga socda magaalada dhuusa mareb ee xarunta maamul goboleedka galmudug oo ay ka hadleen dhammaan madaxweyneyaasha waxaana idiinsoo gudbinaynaa nuxurka qodobadii ay soo hadal qaadeen أنكو ريني مدحوينة هما مول قبلت كاكيال أحمد عبدي كاري غورغو رومرتي شركة دولة قبلت يدا وفرا شركة يا مهد علين وجيدي انت انتا كاسو انت جاشي يا انتا جانكا جايستي إساغا أو انتا سيريا انو يا هي مهد علية صومالي دا يا باشا عالم كاكاستا أو كفر أحسن شركة سيئية انت انتا كفر أحسن إمباسي دوشيغا يا madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni ayaa sheegay in shirkani uu yahay wadatashiya oo xoogga lagu saarayo dib u dhiska dalka waxa uu madaxweyneha galmudug uga mahad celiyay soo dhoweynta qiimaha badan isaga oo sheegay dad la dhisay ayaa joogaa oo awoodu yeeshay inay mareeyaanna arrimaha muhiimkaa sida inay suurto geliyaan in shirkaasi uu ka qabsamo magaalada dhusamarebe shirka waxa uu ka yidhi waxaan sheegayaa sida aan raalli uga nahaya ka qaybgalka oo inay kasoo baxaana wax shacabka raalli a

سعدا سيرانو إن جوان حل جني أم غننا إن إنه قبس كرنا دور الشداسية سيا وحوك سوق <applause> جب جبي إنه شركة نقض من التاريخ إن شركة ويا هي شغلة قبنا يد دولة دفتر الكيس waxaa ku xigay madaxweynaha koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ka hadlay furitaanka shirka ayaa mahadcelinka secow waxa uu sheegay in shirka looga hadlayo arimaha amniga siyaasadda dhaqaalaha doorasho iyo midda marxalada kala guurkaha looga gudbi lahaa oo waxa ku xiran mustaqbalka ummadda soomaaliyeed dhanka doorashada waxa uu sheegay lafta garen in soomaalida oo dhan ay heshiis ku tahay in waqtiga doorashada marka la gaado ay waqtigeeda ku dhacdo isaga oo soo jeediyay إن لغا وضع شقي دور الشذا أي أغب إلى لهيدا وحاو إن داسي سيغري عيي مدح وينك سنة أي أن توا إن دور أو أوريجي حلقة مدح وينا أني حدي أو شرح إن حلي دور الشذا أو كوغبتو أي إن أوانا كوغسبنا هيا وجيدك شركة وحاول إن أي وضع شقين شقي شاك إن تدولة قبلة يدا أو إن رعيي إن دولة لا إسكو حرنان iyo wada shaqayn inay jirto labada dhinac marnana kalago usan imanin axmed maxamed islaam axmed medoobe oo ah madaxweynaha jubbaland ayaa sheegay in guddiga doorashada dhismihiisa iyo ka hor ba laga hadlayay qof iyo cod doorashaa inay dalka ka dhacdo haddii la gaari waayo yaan loo fadhiisanin oo horay ha loo socda ayuu sheegay axmed medoobe shirkani ayaa waxa uu ku sheegay inaysan ahayn kuwa qaadanaya kaalinta aantooda ahayn ee dowladda federaalka ay leedahay isaga oo soo jeediyey in ay kao waxaana arimo saameyn ku yeelan doonaa dalka oo dhan horumarkiisa iyo guulgaarsiintiisa intaba siduu sheegay axmed maxamed isla axmed medoobe ugu dambay waxa uu sheegay inuu soo dhoweynaya wax walba oo dalka isku haynaya iyo xasiloonida iyo in shirka uu dhali doono oo ay soo wada saaraan federaalka iyo dowlad goboleedyadaba waxaa dalka wax u tari doona isla markaasina loo aayi doono siduu sheegay dhanka kale madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare oo isna goobta ka hadlay dastuurka isaga oo sheegay inuu yahay shay ka dhashaya colaada iyo kala shakiga dalka ka dhacaya isaga oo intaasi raaciyey in ay tahay in ilna xariisleh iyo niyad wanaaga lagu fiiriyo oo ilhooya lagu fiiriyo oo aan il edo lagu fiirin siduu sheegay maxamed cabdi waare waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in ay taageereen la dul joogto waxa lagu heeshiyo waxa uuna taageeray in doorashada ay waqtigeedii ku dhacdo madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdiwaare wararkii ugu dambeeyee naga soo gaaraya magaalada dhusamareeb ee caasimada maamul goboleedka galmudug oo maanta si rasmi a oo uga furmay shirka maamul goboleedyada ka jira dalka ee shanta ayaa waxa ay sheegayaan in maanta niskii hore ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu ay kulankoodii ugu horreeyay isku hor fadhiisteen islamarkaasina uu madaxweyne keystay halkaasi khudbad ka jeediyay madaxweyneyaasha <muchas> oo khudbadahoodu ay isu dhadhowaayeen islamarkaasina ay isla hal ajenda ahaayeen ayaa waxaa ugu horreeyay ee carabkooda u maray ama hadalkooda ay ku bilaabeen uu ahaa doorashada la filayo in ay dalka ka qabsoonto dhammaadka sannadkan labada kun iyo labaatanka iyo bilowga sannadka labada kun iyo ko yo labaatanka shirka waxaa furay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdikaariya qorqoor o isaga marti loo ahaa sidoo kalena loogu talagalay inuu isagu shir guddoomiyo sidoo kale axmed cabdikaariya ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad aan sidaasi usii dheerayn oo u uga hadlay arrimaha galmudug iyo guud ahaanba arrimaha soomaaliya isaga oo ku dhiraaday in soomaaliya ay tahay hal wadan oo aan kala maarmin sidoo kalena ummaddu ay leedahay hal baahi taasi oo loo baahan yahay dowladii iyo dadki

هاي قطة تاسي او انتا بادان اي كسو اللابان اي نام مدح وين اي القصوب وحوش اي غي سوماليا اي ناي لاذا سياسة ذات كاسي او اي ان افرسان اي كدب بادورة شا اي داعضو اي اذا او اي سان هوري وصو دعنا ان وحمود دكرور سيا اي سميان مدح وين اي شي او دن بي اي اي كسو باللابان اي اي مدح عبد غازم صلاة حسن الله اونا حريستي مدح عبد الله يوسف اي اي مدح وين اي شريف شخ احمد